وحمرية لما بحقيه عيارة هير قرن مصر تدسي أي مرية إنك سو نقلي رايكوب وايد سود وينينا سود وين صاحب بيا كوب كلا وايد كقدوني عيارون ونوب بلا بيهن مدح ويلا وحولا يا هاي أدوكم عارضة بس سيدا بلشدو عيار سينا يسا سيدا سيدا سودح قلي يسا كوبك كادوني جيسا أنا ولي مدح ويلا بقاري ومشرحة يا ذو حقبت كاجي بلشدو وكوض نحم غدا هدي آل حيلك كوجو ليس ترى كسي ونكسب بنكور شيءنا كوب لقوم قدر الركاب هو دقي مرشح مدحونا نبي حسب جماعة عارض كاي وضني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو مدوين كوجود بيك السعودي قبل ضي استقلت دقمين ككل الدوان اسمه لان أيامان تصير اسمي الله قد دافري دقم دا عينا بيا قبل قصول وحنا حفلة دافرتان كوب كا الركاب كسوق أيب غلاي لأن يرادة يسوع كل أقومي أنك كردو الدقمة عينا بيا قبل كسول حقيقة هذا لأن يرادة مزولين تا كأيبها إسلام ركاسنا ودي كوف كعير ركاب إسلام ركاسنا قلب دا فري وحكاو كها حقيقة هذا لأن يرادة يعيارا يوسف تواسى حقيقة وحبر شدا يحس بيجا وداني دكتور ترموس أسكر حقيقة أمنجا يحس بيجا معارض كاي وداني إبراهيم دعالة بوس حقيقة كعين كحير كاي قبل الدقمة يحس بيجا معارض كاي وداني محمد حسن دوب حقيها قرب كدلن يرادا يهر كران جيلال يسودو كلاي كدوميها قرب كدلن يرادا يا قبل كتوك دير عبد الرحمن اوغلي حليبان احمد موسيقى ما قوتي سنقلوها بارلمان كاي سومال لان اسلامر كاسينا لغا صدور تاي دقمدا عينبا اي قبل كسول كدوميها حسبيغا معارض كاي وداني اي دقمدا عينبا اي قبل كسول محمود ورسام هيل بيري حانو هالكن كدافورينا كوبكي لولو تشري كاب عرو أو بحية أو دقي ما تحول لها مستقبل كو دقي دقبو ينكا إن قبل الله إن إن مركا كان يو كم دي هاي كاب كي أو دقي ما تحول عرو أو كأه قبل كسرار وسود وينينا كاب كا أو دقي إن مشرحة ما تحوله أو قبل كي يقو دقي وحكلوها كل مرة يا أو سده een madax badan oo heer qaraar ah iyo heer gobol ah anagu heer degmada waa ku biiray waxa maraya xukayaashi xarunta guud ee xisbiga ee gudoomiyaha fulinta waxa maraya xiliyaha gobolada iyo degmooyinka bariga waxa maraya xildhibaan ka tirsan xildhibaanada qaranka waxa maraya dambaba xukayaha ciyaaraha heer qaran master tadase ayaa maraya إنك تقول نقلي رايكوب وايد سود وينينا سود وين صاحب بيا كوب كنا وايد كقدوني عيارون ونوب بلا بيهن مدح ويلا وحولا يا هاي أدوكم عارضة بس سيدا برشاد وعيار سينا يسا سيدا سادي سود حق اللي يسا كوب أبقى دور دقا يسا أنا ولي مدح ويلا بقاري ومشرحة يا ذو حقبت كاقي برشاد وكوض نحمو غدا هدي آذو حيلك كوكو ليس تورا كسي وناك سبان كور شينا وبيها degmada aynaba ee xisbiga wadani walaalaha heer qaran xildhibaanada xogayaasha dhamaantii waxaan la nimaanta ku soo dhawaada degmada aynaba waa in ku furayno wareegii cirkaab halkan waxa kaga qayb galaya shan degmo waxa kaga qayb galaya oo loo dhigay shan degmo eeya waa oog iyo wadamago iyo aynaba lama naadi ka socdo iyo waridaad galabtu si toos ah ugu furmay koobkan waxa maal galiyay sidii in dalkaba koogeyn ee dhigay madaxweynaha mustaqbalka dhow mudane maxaa abdullahi cirro oo runtii ugu talagalay inuu dhalinyarada la dareen noqdo maadaama aynu ognahay roolkii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha halka maanta marayo uu ka damqaday maanta uu ka dareen ka adkaysan kari waayo dhalinyarada in laga jiheeyo balwadaha iyo qabyaaladda ee gobollo badan dalka oo dhan buu ka socdaa maantana caynaban halka ka furay insha allahu tacaala intu socdana dhalinyarada ciyaarsa waxaanu rajaynaynaa inay akhlaaq wanaag iyo saaxiibtinimo iyo isdhexgal iyo bulsho ay ka qaadaan abdullahi salaam ismaaciil waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka saraar aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu ciyaarno irkaab oo aanu timan ka qayb galay aan noqono dee kolley wax nagu soo celiya dhalinyar ahaan wax noo qabtay anagu mid jooga yamid imanaya ciraan haynaa anagu ciraan abaal ugu haynaa insha allahu tacaala ana waxaanu rajaynaynaa in abaalkiisu cod waxaan ahayn aanu noqon weyn gobolka saraar cirro mooyaan cid kale maanta anugu waan ku quusanay wixii kale o dhan ciraan cod haynaa insha allahu tacaala waxaan halkan uga mahadcelinayaa musharaxa xisbiga wadani doctor maxamed cabdillaahi دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله ولها هلا بور كان إنه هالكن ما أنتوا إنه كوكا بنا إنه
runtii jacel magaalada caynaba iyo gobolka saraar meel weyn ay kaga taalo qarankan ay gobolkan yahay gobol macna weyn ugu fadhiya waa magaalada historiga runtii waqtigii saraar iyo waqtigii ugu dambeeyay halkan iyo maanta inta ay leegtay runtii aad aad iyo aad u kala duwan aniga macna gaar ah isamaysay maashaan maanta halkan imi anoo caruura ayaa ugu dambeeyay magaaladan maanta waxaan joognaa gobolkii saraar degmadiisi caynaba oo aanu ka daafurayno koobkii cirakaab oo ay ku ciyaarayaan lix degmo kulli waxaan filaynaa insha Allah inay si wanaagsan u ciyaawanaaga dhalinyaradaas soo bandhigaan guud ahaan dalkoo dhan bay ka socotaa ciyaaraha noocan ah ee koobkan cirakaab degmooyinka iyo gobollada dhan buu ka jiraa waxay macnaynaysaa in xisbiga wadani mar walba uu dhalinyarada waxa weeyaan consideration siinayo caynaba iyo waxa weeyaan gobolkan saraarna waxaan ka filaynaa oo xisbiga wadani mar walba wuxuu ku xisaabtamaa gobollada ku xisaabtamay ka mid tahay waxa weeye isbeddelka qayb ka noqon doonta insha Allah gobolka saraar waanu ku daafurana gaar ahaan degmada caynaba oo afar degmo ka mid ah ciyaarayaan galabta koobkaas wuxuu gobollada oo dhan ka socdaa maaha mid u gaara degmadan oo keliya uma gaaraha laakiin wuxuu ka socdaa gobollada oo dhan Soomaaliland inta laagta ilaa daraf ilaa ka daraf qaar soo dhabaaday iyo qaar iminka maanta furmaya iyo qaar socdaba koobkaas wuxuu ku magacaaban yahay oo dhigay musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirro oo lagu magac diray cirakaab saaxiibayaal dhallinyaro waxaad ogaataa ninka maanta isagoo dibadda joogaan meel gaadhin maanta inay xusay ama inay xusuustay beri markuu dalka yimaadana maxaad u malaynaysaan beri markuu dalka yimaadana sidaa uu maanta saaxiibkeenu kula yahay oo inuu ku xusuustay inuu ku xusan doonaa maanta waad aragtaano gobolkiinnii iyo degmadiinnii garoonkii degmadu wakaasa uu qaawan yahay waad aragtaano waa meesha bannaan ee lagu yaryarayo kubadda waxaanu filannaa marka u horeysa ee uu xilkaas uu ku guuleystana inuu halkaas toban horeysa dhismi doonta ay noqon doonto insha Allah bismillaahi kariim marka waxaanu idiin sheegaynaa maanta arrinta ay qaban lahayd xukuumadda iyo wasaaradda cayaaruhu maanta waxaa qabanaya xisbiga wadani oo ugu talagalay inuu entertainment ku cayaarsiiyo gobollada iyo degmooyinka maanta dhallinyaradu isku dhex gasho maanta afar degmaalan ku cayaaraya isaba iman jirin isaba soo tallaabi jirin midba meesha isku cayaari jiray waa kuwa maanta cayaaraya kan galabta waxaanu ku daafuraynaa iyadoo tahay bisha 29 labada kun iyo bishii saddexaad 29-keedii 2024-ka oo rabadaanna tahay 19 waxaynu furaynaa koobkii Soomaaliland oo dhan laga daafuray ee cirakaab saaruntii mas-uuliyiintii iga horreysay sida ay uga hadashay ayuun baan la qabaa musharax madaxweynena waa ku mahadsan yahay isdhexgalka bulshada uu inoo sameeyey iyo dareenkiisa uu inoogu soo jeestay qodobka kaleen reer caynaba halkan ka baraarujinaya waxa weeye 2017-kii reer caynaba saddex qodob baa loo ballan qaaday saddexdii qodob ee xisbiga kulmiyo ballan qaaday mid wuxuu ahaa degmada in laga dhigi doono A ama B midna wuxuu ahaa garoonka ciyaaraha in loo dhisi doono midna in caynaba biyo macaan la keeni doono saddexdii caynaba maxaa laga hayaa waxba lagama hayo weeye marka taasi waxay noqonaysaa in ballanqaad beena reer caynaba loo sameeyey waxaan ku sugan lahay gobolka saraar degmadiisa caynabo oo runtii ay ku tartamayaan afar degmo oo ku tartamaya cirakaab runtiisa la wada socotaan bishan barakeysan ee rabadaan degmo walba iyo gobol walba waxaa ka socda tartankii uu maalgeliyay xisbiga mucaaradka ah ee wadani loogu magacdaray murashaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan cirro cirakaab caynabo oo runtii anigu shaqsiyan aan ku ciyaaro kubadda cagta 2022 bay ugu dambeysay xilligaasoo aanu laascaanood ka soo ciyaarnay saaxiibkii doobnay imika wuxuu sheegay in ballanqaadkii madaxweyne muuse biixi uu caynabo u ballanqaaday uu kaga baxay xoogahay doob waxaan leeyahay caynabo keliya kaguma bixine gobolkaygii hawdna uu kaga baxay oo darajada iyada qudheedana inta loo kordhiyey oo xildhibaanadan imanka mucaaradku badan isbahaysku ay u kordhiyeen iyada caynababa madaxweyne muuse biixi u diiday ballanqaadkiisi waxaa ka mid ahaa wadada beligubadliya hargeysa u dhexaysa taana wax alaaliya wuxuu ka qabtay ma jirto iyo xagga caafaadkaba markaa madaxweynuhu ballanqaadkii uu gebi u sameeyey reer soomaaliland midnaba ma woofin xagga dhanka dhallinyarta ee ciyaaraha markaan u soo noqdo caynabo garoonkeedu wuxuu baahan yahay in wax laga qabto runtii
وأنا أركا سموت بوبا هي هي أنا بقول ما أنت عدك الله دونيو والله ما دعك اللي ويديستو ماها لكن وين عين أبو عدي وحكة دونسا أي وحكة شطو وحنا تشوقنا مقالة مدح قبل كسرار عين أبا والله قد فري وأنا قد فري عياري هي قبل ذاك السعودية الركاب كوا سو قبل ذا ذلك الركاب وذا صعدة كوا كلنا حوي إن شاء الله تعالى أي كفر من دونان أنت أنا كفر من أي أفر دقمو كم ذا قبل كسرار هل كان حوي عيارة وفر من عيارة هاسو كوساب سيس بحقل كبل شدا شقا أبور هورلي madaxweynuhu markuu yimaado sidoo dhalinyarada uga shaqeysiin lahaa dhamaan ka turjumaya waxa weeye dhaqdhaqaaqa in dhaqdhaqaaq la sameeyo oo laga maarmo in dadku isku jeesto reer ka hadliyo qabyaalad ay dhalinyaradu waxa weeye la soo baxaan mixnadooda ciyaartoy waxbarasho aqoon intaba lagu tixgeliyo inta aadan ka gudbo kulli gobolku waa gobolkii laga doortay oo sibaan lay soo yareegayay kelmad baan ku yar darsanayay warintii saddexdii sarabo weyntii aan saanka ku maqnaaye imi kun bay salaahan tahay yeynaan daba marin aynu diyaar garowna doorashada dalku u jeestay Cabdiraxmaan Mashaale telefishanka CBI aynaba mashallah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121